قفك اللويركا اي ادوداي حلوان داير جيسو او ديباتيسنو اللوير اوبان اللويركا ادوداي وانو ميلة العكتي سكيلة اي عدد شرعي نقوم عدو قف كستوي نقاي نقامي دايو سامين ايا ونفين ويقوه ريان هنهان تيساي عدالدو هلان قايب تددك واوين وانا ايه قوتغان وراكسدان او دعوادو دي يدو يحي اي قبان انا ايه سوق قران وسوق دبيان ila dadku waa xiran yihiin oo waxa laga yaabaa dadkii ay ka soo jeedeen ee family-gooda inaysan maxay ahayd in ayna garanaynin meesha loo aado iyo xafiisyadooda sida uu sheegay gudoomiyaha gudigu sharciyan kalma sharciyadku waa shuruucda aynu aadkiyaadka ugu baahanahay maadaama uu dalkeena burbur ku dhacay oo aynu ka soo kabanayno imika oo aynu ku jirno dawladdiiska waxyaalaha ugu muhiimsan ee aynu u baahanahay uu ka mid yahay saadaad soo akhriyeen kulli waalidiin qaybiyay taaso ay tahay wadankeena jariimooyin farabadan ba ka dhaca iyo dulmi farabadan si ay dadka iyo bulshada wadanka iyo muwaadiniinta iyo dadka kale ajnabiga sida rasmiga ah u degan dalku ay u helaan cadaalad rasmiya oo heedaha maaratay cadaaladu hortooda ay uga garnaqsadaan ayuu sharcigani dhiirigelinayaa run ahaantii marka waynu ka bogeynaynaa siyaasad kuma shuqul lahaa qof kasta oo inaga inaga mid ah ayuu saameynayaa oo nafeen way ugu horeeyaan run ahaantiisa ay cadaalad u helaan sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa xubnaha sharafta leh baarlamaanka inay si dhug leh u akhriyaan iyo fikrado wax ku oolna ay ku soo kordhiyaan gududuna waxay diyaar u tahay inay diiwaangeliso aaraadiina haddii wax ku soo kordhinaysaan iyo haddaa wax ka bedelaysaan dadka xiran ama dad badan oo maanta ku dulman saldhigyada iyo xafiisyadaba oo aan aqoon u lahayn habraacyada loo maray ee shuruucda iyo xataa hannaanka hadalka iyo hannaanka hadalka iyo qoraallada ay gartooda ku soo bandhigan lahaayeen awoodnaan u lahayn inay qabsadaan qareenno ayuu sharcigan xaq wuxuu u siinayaa dowladda inay xaq ugu yeeshaan inay u maamusho una agaasinto inay helaan qareenno u doodo oo ay wakiishaan runtii aada buu muhiim u yahay xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa marka inay dareen gaar ah ay siiyaan aragtidoodana ay ku biiriyaan lana fududeeyo insha allahu tacaala intaa kadib waxaan dul istaagayaa dhowr qodob oo aan isleeyahay ama wax laga bedelo ama maxaan ku dhahday ha la toosiyo oo ay ugu horeeyaan ereyada qaarkood bishka koowaad qodobka labaad xarafka idman waxaa lagu sheegay waxaa loola jeedaa qof ama hay-ad kasta oo u ogolaadeen guddiyada kaalmo sharciyeedka federaalka gobolka banaadir iyo dowlad goboleed kasta oo xubin ka ah federaalka inta uu bixiyo kaalmo sharciyeedka waa iska sii qiyaro toosin halkaas waxaa loola jeedaa qof ama hay-ad kasta oo ka haysata ogolaansho guddiga kaalmo sharciyeedka dowladda federaalka soomaaliya in laga dhigo meesha marka idinka waxay aheedey waxaad tidhaahdeen ogolaadeen guddi kaalmo sharciyeed federaalka federaalka dalkao dhana ah heer state iyo maxaan ku irahdaa heer federaalba federaal waa la wada yahay laakiin dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah ayay kala noqonayaan marka meeshaas inaad tidhaahdaan idman waxaa loola jeedaa qof ama hay-ad kasta oo ka haysata ogolaansho guddiga kaalmo sharciyeedka dowladda federaalka soomaaliya dowlad goboleed dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka iyo gobolka banaadir in uu bixiyo ayay in kugu ekeed slash in ay bixiso kaalmo sharciyeed inaad ku dartaan qodobka labaad farqadiisa toddobaad beeshka labaad iyaduna xafiis kaalmo sharciyeed waxaa ku qoran xafiis kaalmo sharciyeedka gobolka banaadir waxaa loola jeedaa xafiiska kaalmo sharciyeedka gobolka banaadir ee uu aasaasay guddiga kaalmo sharciyeedka federaalka marka guddiyada hoos waxaan ka arki doonaa in mid walbaba heerkiisa uu u dhisanayo halkaana waxaa ka muuqata guddiga gobolka banaadir ee kaalmo sharciyeedka inay dowladda federaalka u dhisayso marka halkaas inaad bedeshaan oo qeexitaankeeda aad ka dhigtaan xafiiska kaalmo sharciyeedka gobolka banaadir waxaa loola jeedaa xafiiska kaalmo sharciyeedka uu aasaasay gobolka banaadir inaad ka tidhaahdaan halkaas iyadana sida dowlad goboleedyada xaq ugu leeyihiin inay is-aastaan xafiisyadooda kaalmo sharciyeedka inuuna banaan yihiin gobolka banaadir isigana sidoo kale inuu ahaado qodobada hoosaad ugu tegi doontaan sida kan federaalku ku dhismaayo
كان دولة جبرانيدو سدي كل اسمايان قبل كبراد الرسالة وسون هدمان يعني أنت بدن هنان كان سرعي قريب تدت كواوين وإنا أيه وتقانو الركسدان أو الدعوة دي يعني ويحي أي قبان إنا أيه سوق قرآن وسوق دبيان إلا دت كوا حري هنا وحلقي يا بدت كي أي كسوة جدًا يفهم اللي جودة إنا يسن محي أهيت إنا جراني إن ماشل لو هذا يحفزي هذا مركا وحنديه لا لو يرضوا وإنا يتقان أيه قال لبنا قيمنا أي تاي دل يرد أن قان قارن قارن أيه دت كواوين een taasna waan ku darsanayaa een iyo haday noqoto een xabsiga dhalinyarada inta aan qaan gaarin xabsiyadooda waa inay gooni noqdaan oo iyo dadka waaweyn inaan isku meel aanan wada joogin een waxaan kaloon raacinayaa een looyarada ama qareenada waa inay beegareeyaan dadka aan dhaqaalaha haysan masaakiinta ah waa in ay dawladda baygareyso lacagtooda ama mushaarkooda dawladda inay siiso oo xafiis gooni ah gudi loo xilsaaro xafiis gooni ah toos ay u tagi karaan oo ay ka qaadan karaan mushaarkooda aysan ka qaadanin dadka masaakiinta oo xiran oo xabsiyada ku jiro intaasna waan oran la hadalkaygan waa soo gaabinayaa een inta muhiimad oo rabin inaan ka hadlo intaas ay ahayd waan soo gaabshay qofka lawyerka ee u dooday xilibaan daahir jeeso oo dhibaataysan oo lawyer u baahan lawyerkii ii dooday waa inuu meelad lacagtiisa ka helay ee cadda sharciga kuma caddo ayagaaba dad lusu ka keenay oo mushaarkooda wasaaradihii laga keenay qaadanayaa marka waxa dhabta oo muhiimka ee dadkeena anfacaya waxa weeye sharcigan waxaa la yiraahdaa sharciga kaalmo sharciyeedka waa xafiis u gargaaraya shacabka Soomaaliyeed miisaaniyadda noocaas uu ku leeyahay ama hay'ad hebel ayaa naga caawinaysa intaan miisaaniyadeen laga kabi karo waa inay ka muuqataa sharciga haddii ayna ka muuqanin waxa aan samaynayno oo aan waqtiga gelinayno oo shuruucdii kale ee muhiimku ahaa aan intaan u dayna asaga aan ku dhammaadaanayn waxba kama jiraan oo noqonaya sharci adduunyada waxaa ugu daran sharci intaad sameyso sharuuc badan sharci la sameeyo waxaa ugu horreeya ee dastuurkan waafaqsan sharcigiiga arrimaha gudaha la dhihi jiray shaadan guddoomiyaha waad ogtahay maanta meel la siyeelo iyo meel kale lama yaqaan sharcigaana kaasuu kaloo noqonayaa haddii aan miisaaniyad loo haynin hay-adna kabaysa aan loo haynin wasaaradaha lacagta budgetka ay ugu jirin wasaaradnaas hoosta madax banaan oo madax banaan aan ku sheegi karno oo say waxa way waa shaashac luuso hoosta ka qodono lugta luuso saaraa waaye ani waxaan qabaa marka sharcigan miisaaniyadiisa la qeex hal la sheego hal la yiraahdo sharcigan miisaaniyad sanadkan soo socdo intaas loogu darayaa looyarada la siinayaa qofka muxuu ahay dhibaataysan lawyerkii loo qaban lahaa la siinaya haddii aan la dhahayn haddana ha la magacaabo ma jiro lawyerra ay dowladda leedahay meel ugu xareysan oo lala amraayo lacag la'aan ku shaqeynayo ma jiro marka dadka maxaan u sireynaa yaan sirin shacabkeena runta aan u sheegno hadda awooddeeda iyo ma awoodno ha la yiraahdo sharcigii hore ee sharciga gardoonka waxa lagu diiday baarlamaankii 9aad uu ku diiday cayeed miisaaniyad looma hayo dhaqangelin ma dhaqangelayo marba haddii una dhaqangelin sharciyada guddiyada madaxa bannaan qodobka 111 ilaa 111 ayay ku egyihiin magacyadoodana waa taxay yihiin guddiyada madaxa bannaan ee inaan samayno ay waajib ka tahay ma waafaqsana dastuurka yaan lagu dambaabin oo la dhihin haddii intaan wax iska soo qortaan iraad dastuurka waafaqsiyan qodob aan soo xigan karana aadna jirin waxa waaye taas ruuxeeda ayaa qald oo lasqaldaaya marka yaan lasqaldine sharcigan waa sharci fiican shacabkeena anfacaayo waa laakiin hay-ad dadka caawisa uu noqonaya hay-ad uu noqonaya sharci guddi madax bannaan ma noqonayo ee hay-ad dowladeed ee dadkeeda uu gargaarayso uu noqonayaa sharcigan marka dib ha loo eego si aqliya oo maskaxiyana oo xigmad lehna ha lagu eego
sharciga uu fiican yahay sidiisaba laakiin waa sharci ku haboon in hay'ad dadka caawisa laga dhigo adduunyadu waa ka jira hay'ada dadka caawiya ka jira oo qofka u gargaaro qofka dhibaataysa qofka homeloska qofka muxuu ahaa guri la'aanta qofka muxuu ahaa sharciga dhinaca sharciyada dhibaato ay ka hayso waa jira adduunyada laakiin lama dhaho kaalmo sharciyeed lama dhaho magacay kale ay leeyihin waaba hay-adba dowladda maalgelisa dowladda bixisa kharashkiisa ilmaha soo barta muxuu ahaa sharciyada jaamacadaha kasoo barto ayaa si volunteeri ugu shaqeeyo oo muxuu ahaa shaqaalahooda dhan shaqaalo oo maanta kuwii adkoogeed berri aan joogaynin waaye oo muxuu ahaa tababar lagu qaata lawyer raajara oo mushaar la siiyo oo muxuu ahaa dowladda ay leedahay oo ka shaqeeyo laakiin sharcigan waxaas kama muuqdaan qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu iska difaaco dacwadaha uu danaynayo heer kasta ama darajo kasta ay dacwadaasi marayso qaybta farada afraad lafteeda dowladdu waxay u kafaalo qaadaysaa dadka aan awood dhaqaale lahayn inay helaan difaaca lacag la'aana ma filayo inuu xildhibaankeennu inuu arrintaa uu ka ilduufay ma filayo laakiin hadalka saan ku bilownay inaan sharciga la siyaasadayn oo siyaasad loola kicin ayaa runtii noo muuqata inay la siyaasadaynayo shuruucda noocana ee ummaddeenna qiimaha u leh ee dadkeenna danyarta loogu danaynayo inaynu runtii siyaasad ka dhex raadinaa waa arrin aan wanaagsanayn walaalayaal marka waxaan runtii codsanaynaa mar labaad inuu caqligu soo noqdo oo xildhibaanada caqligoodu soo noqdo oo hadday siyaasadda xasaasiyad ka qabaan meel kale ay leedahay oo lagu karkariyo ee halkan maaha meeshii lagu karkarinayay.